إن داوديال إلّا إي إنتي إن أد مقليسين مامولكا صومالي لان إي دولد إثيوبيا أيا بط كلا سحيحدي دادكو وحا أي أوك شرحيين أم أرنتا أي وربحين كالقوني وغديبين سيالة كالدول أرنتا بدا إن مامولكا صومالي لان إيو إن دولد إثيوبيا وخوغامي رئيس السيارة إثيوبيا أبي أحمد وحاي أهيد أرن مد نير عن أهين إن يسوس عتي سلقو أهيد دقال كي كان عاي قوش عادة إيو مغالا دلاس عانو أي سلقا كويسي إن ما ملكا إن موسى بيحي دقال كي كان عاي قوش عادة إيو SSC إلا غاقا أتكاد إيدا مدي هالكا ما ملكا إن هرقيسة وحا أو أرين تاسو كون نقضي ميت قادن واء مدد دير أو صدن سنة أما ملكا هرقيسة أو وحفر ربضان بلشادة إيا شعبكا een maamulka u sheegi jiray een arintaas waxay noqotay arin hanjab iyo qabjab ku noqotay maamulka ee Soomaaliland ee Muuse Bihi een hormudka ka yahay een tan iyo intii een lagu soo afjaray ciidamada gooja cade een meelo fara badan ayuu Muuse Bihi gacan togaaleenayay een ugu dambeynna een isaga iyo abii waxay ku heshiyeen waa xogta dhabta ah ee badda iyey heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa inuu dadka reer SSC iyo maamulka SSC lala qabto Muuse Bihi kadibna uu ku bedeshay badda ee lugaya iyo 20 kilometir ee baddaas ee 20 mayl ee la bixiyay waxa weeye xogta ku hoos duugan iibista ama saxiixa badda lagu wareejinayay dawladda Ethiopia ee inay ahayd bulshada waxa loo sheegay ictiraaf waan idin ka soo baaran degi doonaa bal waan idin la arki doonaa in arinta in ictiraaf raadintiina laakiin xogta dhabta ah ee rasmiga waxay ahayd in maamulki SSC ee khaatuma ee ka dhismay dhinaca iyo khaatuma state mar labaad gacanta maamulka Hargeysa lagu soo celiyay arinta in Muuse uu ku qancay ee uu ku bedeshay badda si dhab ah markii loola socodsiiyo bulshada waxay ahayd إن لالا قبطو دادكا رير SSC و إياغو داقالكا كاقا أدكادي موسى بيحي عدي إن داقا أرين تعمركي لغا سو قد بابل لع محا مالمهن تاقن حالا داها مالمهن تاقن سوع سبوناداي إيكا سوع سبوناداي إسبدل كي هشيس كي بادا إيا مامل كان كدب محا إهاي محا سي لغا سو قد دولاد إيتوبيا إن موسى محفلي دولاد إيتوبيا محا سوع بندكتاي arrimaha iyo xogo ku saabsan ayaan idin la socodsiin doonaa barnaamijka share gareeyay waa mar kale iyo barnaamijadeen daawadayaal markii uu raisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed tagay garoonka weyn ee laga furay magaalada Godey wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga oo uu joogay muddo habeen iyo maalina halka oo uu kula kulmay Muuse Bihi Cabdi oo isagana dhinaca wajaale gaadiidka dhulka lagaga soo gudbiyay arinta halka lagaga wada hadlayna waxay ahayd mar kale iyo mar kale in gacanta khaatume isteed lagu soo celiyo maamulka Hargeysa arintaasu ma aynan sii dahdaahin wuxuu markiiba tallaabo qaada ku yiri Abi Ahmed waa sida xogaha rasmiga aan ka helayno qaybka agdhow madaxda deegaanka iyo kuwa la midaba ma ciidamadan la yu booliska ee deegaanka Soomaalida in loo sii dhexmaro in qabashada SSC khaatumo iyagu ay qayb ka noqdaan ciidamadaasu waa ciidamo deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin si guudna uga tirsan dowladda federaalka Ethiopia oo ka mid ah qoomiyadahaas Ethiopia waxay gumaystay waxay iyadu si dhab ah Ethiopian u aba deegaanka Soomaalidu waa qayb ka mid ah dowladda federaalka Ethiopia arintaas marka waxaa dhacday caawa iga raalahaada wali hargaba ay haya oo codkaygi si saxa uma soo noqonin laakiin waxay noqotay bal arintan inaan ka hadlo oo maalmahan kada si hoosi waxyaala badan ka soo baxayaan in badanna dadku aanay ku baraarugsaneyn duulaanka bal hadda ku socda dhinaca iyo SSC iyo khaatume isteed oo dadka intooda badan aanay xog rasmi ah ka haynin sida la sheegayna duulaankaas muddo hoosta ayaa laga hurinay dawladda Ethiopia waxay qorsheysay
إن مامولك ديغان كالصوماليدو او قيب كان نقضو قاب كايو سيد الله قبان دونو إن قبل كان أما قاتم استيد يا مامولك العصوب عردن كاا إيه وهاد كامل نقضي مامولة ومدى صوماليات الصابيرة إن أرين داسو حالة سميهي وحالوغو بوش كريه تلياياشا إيو سراكيش إذا مدو با إيني وديار قروبان إن قرب iya gashaan ba loogu siiyo ee maamulka Soomaaliland sidii markale gacanta loogu soo celin lahaa maamulka ee Khartoum State oo iyagu arkayay fursad weyn hadii ay 20 ka mayl ee bada bixiyeen ee 30 sano oo ay gooni baan u taaganay lahaayeen maamulka Soomaaliland in markale iyo chaans ay noqotay in dawladda Ethiopia ay ka garab siin doonto Khartoum State of Somalia marka la in lagu soo celiyo gacanta maamulka Soomaaliland in arintaasu in waxay uga dhigan tahay maamulka Soomaaliland inay ictiraafkoodi iyo gooni goosadkii ay in badan lahaayeen waa raadinayna oo 30 sanaba aha hal dhig lagu lisay in markale in maamulka in Khartoum State hadduu gacantooda ku soo noqdo fursadii ay barti ka sii noqon doonto laakiin hadda uu la kulmay noqday maamulo Soomaaliya ka wada tirsan oo facsiman oo hadii la dhaho qabiil ahaan iyo reer ahaan reer siman la noqdo hadii la dhaho maamul ahaan iyo deegaan ahaan waxayna Khartoum State dhul iyo baaxad balaarnayn dhinaca kale ayna dhul iyo baaxad ayna balaarnayn ee isukeenkoodaas wuxuu ahaa isku duubni loogu cagajuglaynayay ee lagu ee maxaan ku dhahay wax lagaga qaadanayay dawladda Soomaaliya ee iyo arrimo la mid ah ee inta markaan ka soo gudubnay iyo dhacdooyinka jirtay oo aynan aad ugu sii dheeraaneynin oo ognahay maamulka ee wixii dhex maray Khartoum State iyo maamulka Soomaaliland markii horena heshiis ku wada joogay markii dambana ee dhibaatadii iyo dilkii iyo wixii halka ka dhacay dad kare isa si ay u dul qaadan waayeen ayagu mar labaad ay gacantooda iskaga saareen ciidamadii halka degana ee iyagu hargeysa iyo burco iyo gabiley ka yimaaday ee dadkaas oo kulka horba dad ehela way ahaayeen laakiin lagu cadaadinayay magaca dawladnimada oo dhinaca kalena reeraysa arrinta markii laga soo gudbo maalmihii u dambeeyay ama wiigii u dambeeyay qorshayaal waxaa jiray duulaan loogu qaadi rabo maamulka Khartoum State of Somalia qorshahaas wuxuu ahaa in mar kale sidii aan idin sheegay ba gacanta Khartoum State lagu soo celiyo Muuse Biixi Cabdi halkaasoo si xooga lagu qabanayo ayna qayb ka qaadanayaan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa federaalka hadii loo baahdo arrintaas maamulka ee deegaanka Soomaalida haday yihiin saraakiil hadii ay yihiin madaxda ee deegaanka hadii ay yihiin kuwa taliska u sareeya intuba waa ay diideen inay duulimaadka qayb ka noqdaan iyagu lagu qabanayo magaalada ee Lascaano iyo dhamaan reer Khartoum State ama reer SSC and jugleyn badan iyo cadaadis badan waa ay si cad uga hor yimaadeen inaynan arinta qayb ka noqon karin laba arrimood bana way ku sababeeyeen dadka Soomaaliyeed inay qabiilo yihiin qabiilo wada dhashayniyihiin aana la iskuna duuli karin sina ay dawladda Ethiopia ciidan ahaan iyo dad ahaan uga tirsan yihiin sina bulshaduna ay dad faamila iyo qabiilo ay yihiin oo aana duulimaadka ayna qayb ka noqonaynin maamulka deegaanka Soomaalidu waa qaybta labaad ee dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed ee ummada Soomaaliyeed oo dhan ay ilaashanayso haddana waxaa taagan indhaha caalamka ama indhaha dawladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba oo iyagu arka fursadan tada Ethiopia ay raadinayso ama u arka inay tahay mid lagu soo galayo dhulka Soomaaliyeed taana dadka Soomaaliyeed dagaalka ay soo wada gali doonaan ee deegaanka Soomaaliduna inuunan isagu dhibaatada kow ka noqonaynin waxa meesha isku laayeen dad Soomaaliyeed oo awalba ilaa iyo 1990kii islayn jiray inay yihiin ummada Soomaaliyeed markay rabaan heshiiye markay rabaan isku dhac hadii si dhul ahaana loo wada deganaa waayana si maamulo kala gooni ah loo wada loo kala degan yahay haddana deegaanka dhib inuu si ka jirin arintaana aynay ugu duuli karin ciidamada nayuu boolis iyo ciidamada deegaanka intuba dhinaca kale taliyaha ciidanka u sareeya oo isagu qaybta koowaad ka ahaa inuusan ka mid noqonaynin duulimaadka isaga iyo ciidankiisaba
إن مدة صدح برية وحي الشلي كهرية يحليبة إن وحو كو مقنعين عيقون ولو إيشيغي حد إنو كو سوغيهي مقالة تشكتشيغي إياد ديغانك الصومالي ده عاسمة ده ديغانك الصومالي إن أرينتاس إن وحا تليها إن تليها قفايدة لغور قليي إنو إساغو كالاتوري دوليمات كي لقادي أو لغو قربسيين إيي وحا لينين أبال كو قلب أبال بالله قلاي إن مدحوينها مامولكا سومالي لانو إساغو بادا دادكا ري إتوبيا أو غداقي إساغانا أبال كيس أهيد إن لاقبتو لين عاي إساسي أو قيبكا نقل أرنتاس إن إنو كالاتوري جنجمة وحلي لها دا أوغو السعودي مدس الدح بريئة لين عاي يقوندر إن أرنتاسنا إن كلغي آينا آنكو ساكو أهين سراكيل كلا أيكو هلينيه taliyaha waxa lagu wargeliyay in la keen doono taliyayaal kale waa sidaan anagu xogta ku helay in taliyayaasha kalena ayagu ay talaabada qaadi doonaan laakiin ma ayna noqonin mid in taasuna si waarta oo ciidamada deegaanka waxa ay sheegeen in una nin meel kale ka yimid oo aana ahayn ciidamada majority ahaan cid ay ka soo jeedaan inaanu dagaal ku hoggaaminin in arintaas een aga chuqleen badan iyo gangama badan een waxa la sheegay taliyaha nabad si guddoon qayb ka noqday in arintaas xal laga gaado oo gudsan taliyahanu eed lahayn bulshadana in lala dagaalamo la weerar xaq inaan loogu lahayn deegaanka Soomaaliduna ayna ku duuli karin meel ka baxsan een deegaanka ama federaalka oo ayna loo dhanay een arintaas si kastaba ha ahaatee waa la soo afjaray laakiin weli sheekada waa ay socotaa oo intii ciidamada deegaanka Soomaalida iyo saraakiishiisa oo markii dhinaca kale loo fiiriyana hal reer u badan oo reerka SSC iyo Khaatuma Degaba ay ugu badan yihiin saraakiisha iyo ciidanka waa hadii dhinaca reerahana loo kaco een waxa la sheegay in ciidamo badan maalmahan ka gudbayaan dhinaca iyo deegaanka Soomaalida ciidamadaas oo hubkooda iyo tignikadooda iyo maxaa ku dhahay saraakiishooda iyo hubkooda u dhameystiray saddex bari ka hor ciidamada waxay ka gudbeen deegaanka Soomaalida waxay dhaafeen qabridaar waxay dhaafeen wardheer bulshadii halka joogtayna waxay weydiyeen xageed u socota iyo ciidamadii meelaha xuduudda joogay intuba waxay weydiyeen waa ciidamadan ee federaalka ka tirsan aanu ku jirin Soomaalidu xagee bay u socdaan halkay ku wajahan yihiin ciidamadaas oo wadada far hareeri buu hoole halkaas ku wajahan iyagu qaadaya oo aad moodo inay taarigad cad leeyihiin dhinaca kale haddaad fiirisaan buu hoole iyo dhinaca suba waxay gudaha usoo xigaan ama ay deegaan ahaan ka mid yihiin dhulka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida arintaas marka ciidamada Itoobiya iyagu federaalka ee u socda dhinaca iyo wadadaas dheereetan iyo buu hoole iyo farahareeri iyo heegaale iyo jidka dheer isku xidha ciidamada ay sii hayaan su-aalo fara badan ayaa laga weydiinayay ama taliyayaashii xuduudaha joogay waxayna sheegeen ciidamadaasu inay kontraban ilaalinayaan dhinaca kalena inay ilaalinayaan nabadgelyo la-aan ka soo cusboonaatay dhinacan iyo inay xuduudaha ay ka soo galaan dad laga cabsi qaba waasay iyagu hadalka u dhigeen ee bulshadii joogtay dhinaca iyo wardheer iyo gobolka Doolaba ay sheegayaan ciidamada marka kontrabanka ilaaliya oo la yiraahdo ciidamada finansiga oo dhar gaar leh waxay ku sugan yihiin xuduudaha deegaanka Soomaalida iyagu waa ka tirsan yihiin federaalka oo tan iyo daroor iyo tan iyo maxaa ku dhahaa Doolo meel ayna joogin ma jirto laakiin ciidamadan hadda dhinaca u socda waa ay ka awood badan yihiin kuwaas waxayna ku hubaysan yihiin hubka tignikada say dadka xogogaalka ay meesha jooga noo sheegayaan arrimaha marka eed moodo in ayna dadku ku baraarugsanayn waxa weeye heshiiskaasu inuu u horseedayo dagaal cuslaada oo ummadda Soomaaliyeed gasho oo deegaanka Soomaalida laftiisa saameyn ku yeesha oo bulshadii halka isku dagaashay waxba aan la ka faa'iidin oo Soomaali weyn soo gasho intuba ummadda Soomaalida wada gasho inuu halka ka soo cusbaananayo haddii aynan madaxda hadda joogta ee dowladda Itoobiya ayna wax ka bedelin arintaas hadda sida ay u socoto
dhinaca kale waxaa loo baahan yahay dadka soomaalida ah ama ha noqdaan kuwa khatumi state ama ha noqdaan kuwa soomaalida kale ama ha noqdaan kuwa deegaanka soomaalida waa inay ku baraarugsanaadaan dagaalka ama duulimaadka hadda dhinaca ku wajahan inuuna wax faa'iido ah soo kordhinaynin oo cidna aynan cid aan hadda u qaban karin dowladda Ethiopiana arrintaas inta hadda goor goorta ay ummadu ay ka hortagto arrimaha marka hadda ka taagan dhinaca iyo xuduudda deegaanka soomaalida waxaad moodaa kuwo maalmahan kadaba isa soo tarhay dadkuna weli aynan si cad ugu baraarugsanayn ama aanay ula soconin bay hadda u muuqataa weli waxaa la yidhi soomaalida xukumaamada wan weyn ilaa laga urcay dhiso cirka maarkan ilaa iyo waxaasu dhacaan ummadda soomaaliyeed indhahoodu ma baraarugaan laakiin waxaad moodaa duulimaadkanu mid horay looga baaraandegay oo ku xidhan dekedda lagu haya iyo dekedda saylac inuu yahay dowladda Ethiopia lafteedu dad shacaba guryahooda degan dhulkoodii degan ayagu isku haysta maamulo inay duulimaad ku qaadataa xaq uma ay lah waa inay dadka soomaaliyeed ama dadka deegaamada degan intuba ay ka hadlaan oo arintaas ay ku baraarugaan laftooda dowladda Ethiopia inay xadgudub samayso taas iyada lafteeda xaq looguma laha oo gudaha ummadda soomaaliyeed ama geyiga soomaaliyeed ay amar la'aan gasho dadka soomaaliyeed weligood way isdiri jireen wayna heshiin jireen waa dad walaalo oo wiil iyo abtigii iyo oday iyo inaadeerkii iyo gabadh iyo eedadeedii habrarteeda laakiin waxaad moodaa niyajabkii iyo dagaalkii maxaa ku dhahayay qalbi takhtakhii ka dhacay gooja cadi iyo aagaas meesha la yidhaahdo SSC-ba inuu ilaa hadda maraya tan iyo in ciidamo federaala lagaga bedesho badda Soomaaliya bal atleast-ay waxaad qabataan laascaano marka la gacanta lagu socday taas oo Muuse Bihi uu arko fursad weyn oo hadday mar kale soo marto isaga wuxuu taraysa laakiin dhinaca kale haddii la eego 30 sano intaasoo dhul waa isku xidhnaayeen weli wax faa'iidaana lagama gaadhin wax guulana lagama gaadhin waxa maxaa ku dhahayay aqoonsiyana lagama gaadhin Ethiopia oo daris la'ad geyiga Soomaaliyeed weli ma aanay hal maalinna ballanqaad aqoonsi u samaynin meesha la yidhaahdo Hargeysa iyo Burco inay wax ka qaban doonto aqoonsigooda ama ay warqad yarna siin doonto ama hal aqoonsi ay odhan doonto sababtoo ah taas waxaynu u suuroobaynin Ethiopia iyada 100 qoomiyadoodu waxba isu ahayn oo isku afahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku diin ahayn oo wax alla waxay isu toqobto iyo karbaash la isku tooltalay marka wuxuu yidhi ninkii qeyrkii loo xiirayo adigu soo qoyso hadiiba ay taasu dhul ayna lahayn iyo geyi ayna lahayn iyo reera ayna waxba isu ahayn ee federaalism ahaan isugu hayso ummadda Soomaaliyeed oo hal reero hal qoyso hal afo hal diina dadkaas isku diinba ma ahayn ma aad u malayn inay qayb in laga gooyo ama aqoonsi in loo sameeyo ay ogolaanayso ma ogolaanayso waxaa la yidhi daadku intuuna soo gelin baa la iska moosaa laakiin hadda waxaad moodaa arrintan duulimaadkan sida la sheegay halka ku wajahan waa mid danaysi labada dhinaca oo haddii aan ku helayna bad iyo biyo iyo meel aynu wax kala soo degno oo chaanis weliba ay tahay fursad ma ciidamadeena faraha badan baa ku weerari weynay halkaasoo u qaban weyno ninkaas aan ka caawin weynay arrintu waxay u muuqataa intaa inay tahay laakiin dowladda Ethiopia waa dowlad weyn iyada hankeedu intaa way ka weyn yahay oo waxaa hankeedu yahay mar uun inay hal meel ah oo chaanisa oo lugta dhigto oo dekad ama biyo badeed oo ciidamadeeda ay degaan inay hesho taana waxaad moodaa in luuqluuqa la soo marayo ay si dhib yar lagu yiri aniga bad iyo meelaad dhigta ku siin doon arrintaas ma aha inay dadka reer SSC iyo kuwa Soomaaliyeed intuba ay sahashadaan say u muuqato.